magaalada Qulceed waxa ka dhashay madaxweynihii dimuqraadiyadda ee daahir ayaa kaahi maantana waxaan wadnaa madaxweynihii ictiraafka keenay lahaa oo saajina wafdi uu hoggaaminayo musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga kulmiya ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Soomaaliland maxamuud xasan saacad saajina ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska maareeya hay'adda wadooyinka Soomaaliland wasiir ku xigeen agaasimayaal guud gudoomiyayaasha gobollada awdal salal iyo gabiilee ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay degmada Qulceed oo ka tirsan gobolka awdal mas'uuliyiintani ayaa ugu horreyn soo kormeeray dib u dhiska dugsiga hoose dhexe ee degmada Qulceed oo dhisayso xukuumadda Soomaaliland kaasoo ay dhawaan burburiyay roobab dabaylo wato oo ka da'ay deegaankaasi waxaana ugu horreyn madaxaasi hadalka qaatay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay dib u dhiska dugsigan iyo dayactirka lagu sameynayo injineer Cabdullaahi Geesaale waxaana uu tilmaamay intaa kadib waxaa madaxaasi hadalka qaatay maamulka iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka waxaana ay ka marakaceen waxqabadka ay xukuumadda Soomaaliland ka hirgelisay muddadaasi degmada Qulceed waa isku duuban tahay waxaana lagu yaqaanaa inay hiil iyo hooba xukuumadda la garab joogto ayaa lagu yaqaanaa diyaar waxay u nahay oo dadkaasi diyaar u yihiin inay xukuumadda isbarbar taagaan maalinta cod ku dhacayo hadduu ilaahay ilaa ree Qulceedow saasaa u habalinno maaha soo ballankeenu islaam maaha xukuumadda inay isbarbar taagna soo maaha tii laynagu yaqaanay weeye wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu buktay ku bikaacso ishii buktay ku bikaacso wataan isku hishay soo socotaay waxa weeyaan mudana wasiir iskuulkan wuxuu noqday bahalagaleen uu noqon gaaray bahalagaleen ayuu noqon gaaray bal ka soo gaadhay runtii aad dad maasa madaxweynaha ku xigeenka xisbiga kulmiya mudane saajin waxaan ku ballanay doorashadii beriga hore inuu garanayo mooyaane maalinta uu isagu codka doonayo haddii aan nahay degmada Qulceed inaanan ku yar iyo ku weyn hanan codkiisa hanan aan loo kala hadhaynin ayaan ku ballanay diyaar waanu nahay dee waan idin soo dhaweynaynaa si gamco furan iyo qalbi furan ayaan idin soo dhaweynaynaa kulmiya la isku ogyahay sow maaha kulmiya miyaan diidaynaa madaxweynaha miyaan soo saaray barasaabkeenii aamiyadan aamiyu la joogi dowladda Soomaaliland horta wax badan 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 bay noo qabatay tusaale ahaan korka aan ka soo qaado saaka iskuulkii halkuu maray waad arkaysiin iyo shaqada ka socota xanaanada xoolaha waad aragtaan taagi biyood waad aragtaan oo halkani sidoo kale gudoomiyaha gobolka awdal xasan daahir xadi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka salal mawliid maxamed nuur oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay xisbigu waa xisbigii inii dhisay waxa uu gudoomiyaha degmadu ka soo sheekeynayo anigu intii aan midayna labada xanaano xoolaad ee jirjir iyo Qulceed baan ku soo darnay oo wasiirka xanaanada xooluha uu koob ka ahaa wasiirku xigeenku waxqabadkuna uu isdaba socona maanta musharax madaxweyne ku xigeenku wuxuu dhagax dhigayaa gurigii martida oo oday halkan ka imika kaga hadlayay xukuumadda kulmiye waa xukuumadda ugu run badan saajna ninka run badaniba dhulka ma joogo ree Qulceed waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaa isku cadayseen ee aad u sheegteen inuu saaji yahay ninkii halkan lahaa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin Qulceedna waxaa lagu yaqaanaa Soomaaliland horey u dhistay maantana way dhisaysaa berina way dhisaysaa nin kastoo Qulceed meel xun la doonaya Allah ka qabtaan leena intaa kadib waxaa madaxaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah agaasimayaal guud oo qayb ka ahaa waftigani waxaana ay tilmaameen magaalada Qulceed waxa ka dhashay madaxweynihii dimuqraadiyadda ee daahir ayaa kaahi iskoorka idin xiran waxa weeye in daahir ayaa idinka dhashay oo madaxweynihii dimuqraadiyadda ahaa maantana waxaan wadnaa madaxweynihii ictiraafka keenay lahaa oo saajina war sanduuqa waxa weeye kulmiye codka gafinaye waxa weeye 13-ka November nin beenaala ah iyo nin meel kale laga soo dhabartaabtay iyo nin been idin sheegaya iyo waxa weeye nin laga soo shidaalinayo meel aan dan inoo ahayn yaanu been idin sheegin Qulceed way nasiib badan tahay inta badan waxaa ka soo baxa madaxda hadan waxaa ka soo baxay daahir rayaale waxaa ka soo baxay gudoomiyaha gobolka waxaa ka soo baxay madaxda kuxigeenka musharax madaxweynaha kulliye marka Qulceed way nasiib badan tahay dadka joogayna waa nasiib badan yihiin marka waxaan rajaynayaa insha Allah kariim inaan madax badan soo saartaan aad marka uu madaxweynaha soo baxo waxa ay aad tidhaahdaan
وأنه يكون دسري أدوكونا ما توحى سوانو كاغبا هنا حسب كل ما يوحي جري لباتن سنو لباتن كاسر قودة هنك والله دل كوردن تولو والبا يدهغان والبا قانتي سوي قادي ما انتنين او وحبا قبنين او وليلة تجابينين ما حي نكسوي كرنا ريقل جويدو مركا وحي نوب الله ناسا بحية طوانك نوفمبر هنا ينو وقدم بين محمد الشخصي هذا الكسوق بالجبيه وسيرك وسارده وحبرشاد ياسينس كسومالي لان دكتور احمد ادم بوحان يا سيدوك لما شرح احمد حوينه كحجان حسبك كل مياه احنا وسيرك وسارده جناحسك يا دلحيس كسومالي لان محمود حسن سعد ساكن وحنايه المامين انغو كحكومه هان دد بين بلان قاده منهن مالنتي ilaahay awoodiisa iyo dabeyluhu ay ka dhaceen Guljeed anigu subaxii labaad baan soo amray hay'adda way cabirtay qiimeyntay noola timiday saakna waka iskuulkii laga shaqeynayo wixii kale ku ballanno ama dhismaha guriga martida la dhisayo ama wixii arriin ku ballana sidaasan u fulin doona qalbigeena ku qaata anigu laakiin waxaan ku leeyahay waxaan tagay dila waxaan tagay magaalo cad bariga boorada waan ku caay meel kasto waan ku caay maxamed cali markuu halka yimaado soo dhaweeyay in uu baa laakiin wax la isku sheelayaayo deewaan qirteen idinka qiray xisbiga kulmiye wuxuu qabtay waa idinka qiray wax badan oo kale intii awood tahayna waa la qabani guriga laga hadlayna run ahaantii way jirtay ballantu madaxweyne ku-xigeenkiina waa ku noqonayaa madaxweynahana waa ku noqonaynaa annaguna ka hawlgalaynaa gurigaas waxaan rajaynayaa deg deg in loo dhiso ee Guljeedow dee waxaan qabanna noogu eexda qabyaaduna noogu eexanina inta kadib waftigani ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha guriga martida oo laga hirgelinayo degmada Guljeed taas oo imaal gelinaysa xukuumadda Soomaaliland wa Absalan Bashir Farax Absalan saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama